الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعنا ونكسن لقستيال كسو دواذا برنامج كحير كشغالها الرايد كا إيو قضب ديو كاكوبنا إنو قطبات كان كسو قادن دونا قضب كا شن إيو الحدناد أو كهالي اسمها أروين الشقالي شقالو هيلس كسار شقالو شقالو دو حاضرتو شقالو شرعيق حوبين حوبين وبر اللفتة داناك وحكمي شقالو ururada shaqaale ee dhamaan goobaha shaqada ee gaalka loo leeyahay way midoobi karaan si loo ilaaliyo danta guud ee xuquuqda shaqaale ee dhamaan goobaha shaqo waxaana loo marayaa sida dastuurku jideeyay qodobka 6 iyo 6 waxa uu ka hadlayaa waajibaadka iyo ujeedada ururka shaqaalaha koo ururka shaqaalu waxa uu ku shaqeynayaa dhamaan sharciyada shaqaalaha ee dalka lagaga dhaqmo laba xilka shaqo ee loo abuuray ururada shaqaalaha waa inay darsaan ilaaliyaan wada shaqeynta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha goobaha shaqo si loo sugo xuquuqda shaqaale lana socodsiiyaan warbixintooda wasaaradda qodobka 7-6 waxa uu dhigayaa ka bixidda ururweyne shaqaale urur kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka bixi karo ururweynaha shaqaalaha marka uu doono hase yeeshee uma bannaana inuu wax dhibaato ama fadqalalaa ku keeno ururweynaha uu ka baxayo si rasmi ah waa in loo ogeysiiya waaxda shaqada ee wasaaradda shaqaalaha helis ka saar shaqaalo shaqaalaha du hadirto shaqaalo sharciiga hubin hubin oo baro naftadaana ku xakame shaqaalo intaasi dhigistiyaal waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka iyo qodobadii uu ka koobnaa inagoo toddobaadkan ku soo qaadanay qodobada 5 iyo 6 iyo 6 iyo 7 iyo 6 barnaamijkan waxa iska kaashaday wasaaradda shaqo gelinta qoyska iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka dhigisa intaan ku kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh